degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dilnin ka tirsan ciidanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kaas oo si fool xun loogu dilay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan eelada ninka la dilay ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi in isagu uu bixiyay amarka lagu dilay askarigaasi waxay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad maadaama ninkaasi loo dilay si fool xun isla markaana jirkiisa la jarjaray sida ay sheegeen ehelada marxuumkan la dilay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ayaa si adag arrinkaasi uga hadlay sharciyada islaamkaana ku dhaqan anigu waa kitaab aan xukumo gaala ma ihin ilaahay idinkiisa ninkaas maamulka sheeganayo oo nuur dheere ah oo Jalalaqsi joogo nin kastoo soo dira iyo maamulka lagu keenay biriga wixii ka horreeyey waaba iska soo saar waxaa ladiin sheegaa jeer boqol walxaad aan soo marnay aana ka sabarnay waxaa soo helay lama nim oo isdishi oo isugu ciidankiisa oo macaawis leeyahay oonan la dilay ninka kalena isugu naflaada nin dilay waa qaxa adis orday ayuu ay qabteen lagu wareeji nin gudoomiye lagu maamule oo taliya lagu wareeji oo ciidan u soo dhiibi oo si lambeelo aan kala dhex joogaa waa isdilayeen ninkii ugu soo sin oo isugu dad u dirtay oo isqoryaal maxkamad u dhigay oo anaa xeerealaya guud la leeyahay oo qumxawanda qoryaal ku taalo iyadoon la helin beesha baadacadda anigu wax dabo oon isugu imaanin galbeed hadaannahay wax inoogu imaana ma jiraan waxaa beelweynta baadacadda halkan ay iskugu timid maanta arrintii yacni naxtinta laheyd murugada laheyd ayay ka dhiidhisay ee halkan iskugu timid waxaan u malaynaa soomaalida waxay tidhahdaa rag dagaalo waa lagu dilaa maalin dirireed dunida lakala qaatana waa dabeecad soomaali yacni arrintii foosha xumeed lagu suubiyey bari walaalka nuur dheer aas arrintaas asigoo gudoomiye sheeganayo aas ku suubiyey aad iyo aad ayaan ugu dhiidhinay wixii uusa keenay meesha baadacadda ee haween culumo odayaal waxgarad dhallinyaro isu soo kulmiyey meesha baadacadda waxaan ka warqabnaa amaan usu qabnaa in beelaha beesha ugu nabadgelyada badan aannahay saasaan qabnaa haddii si kale noola arkane waa kolbe waa la ogaan doonaa anagu reer baadacadda haddaan nahay khaasatan degmada Jalalaqsi dhibo badan oon u dul qaadanay oo dirisnimada walaaltinimada atiacin la yahay oo badanoon kaga soo dul qaadanay oon ka soo sabarnay oo dhaqanka iyo wada jirka iyo bulshada aan ka qaadanay oon ka soo tagnay hore u jiro waxaan rabaa ninkaas nin cid u duumana sahay waxbarashadii markay dhammaatay nin walba imtixaan la qaadi hataa imtixaanka biru u wareeji xooga isku wareeji maxad ummaddan ay og tahay oo meel yiili oo loo kala reebaneen ummadda Jalalaqsi ay wada leedahay inaas ummad u diraa lasoo burburiyaa dadkii macalimiinta dhiga qaarkood soo xiray wax walboo dhaqaaqa ninkaas waxa uu ogolaaday inuu bari aado nin qabiilow noqday qabiilkiisana xukumad faray anagu inta ku nacnay kamid tahay beesheeda baadacadda maanta waxaan u cadaynayaa xilkaas inaan waxaan iska casilay ilaa uu maamul annaga yacni naga shaafiyay arrinta tayna maamulka Jalalaqsi ee markii hore qudbisirada aan isku qabnay intee yacni hadduu ilaahay kuu roon yahay oo arrintaana noogala meelaynaa waa inay iscasilaan waa ibraahimadooda waa yaasiin cabdullaahi dadkan ee aniga ila mid ee maamulka ku jira hortayna waa maanta inay ka casilaan ee ashuun ay ku adimin ugu dambeyn waxaa la soo saaray warmurteed ku saabsan falkaasi ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan annagoo ah waxgaradka culimaawadiinka odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo haweenka beesha baadacadda ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa aan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in laga bilaabo maanta oo axad ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12 November ama bisha 11aad 2023 in kalsoonidii iyo wada shaqayntii aan kala noqonay maamulka degmada Jalalaqsi ee uu Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere uu gudoomiyaha ka yahay taasi oo ka dhalatay tacadiyo gabadfallo iyo falal lidi ku ammaanka iyo xasiloonida oo fara badan kula kacay bulshada ku nool degmada Jalalaqsi gaar ahaan beesha baadacadde tacadiyadaasi
او بشا قار كميدا هوري وجدو دي بلسدال كدب بشو اي دور بدي ان حسلوني دا دجمدا لسي مدنانتا وهابها او نور دير كولاكا اي بشا بعد عدي دجمدا جالاكسي وها كميدا isku day in suuqii xoolaha ee galbeedka degmada Jaalax uu damcay inuu awood u adeegsado oo uu mariyo dhinaca bari in garoon ay dhalinyaro kubad ku ciyaareysay uu nuur dheere isagu uu rasaas iyo jirdil ugu geystay gacantiisa dhalinyaradaas si kulankaasi loogu ciyaaro dhinaca bari dhalinyartii sportiska mid kamid oo gacantiisa ku dhaawacmay dawadii uu ballan qaaday uusan wali dhag jalaq u siinin قدب كافراد إن ميد لغا كيني قبل كشبه لغا دحي و فرسميال كي سوغا قلبات كي دقمد جالاقس صوتو بي إسلامر كان إساو أمر كوبيحيي إن ميشا آن لغا غادي كرين قدب كشانات إسكو داي أباب العلاد قبيل أو دح مرتا بيشا أو إساو كدشي إيا بيشا بعد عدي إساو أو بيشا أو دن كتل مامي إني شبابيهين قدب كليحات in wax walba oo horumar ah ee ka jira galbeedka degmada Jaalax uu rabo inuu awood ku burburiyo taas oo xitaa imtixaankii dawladda goobti ay u cayintay oo isagu ka wareejiyay isagoo ku sababaynaya inuu san amni ahayn galbeedka degmada oo dhan intaas ay kuwa kaleba beesha baad cadee ku nool degmada Jaalax iyo nawaaxigeedu waxay isla qaadatay in geedi socodka nabada ee wada noolaashaha la xoojiyo balse waxa intii dadaal ah ee beeshu sameeyay baabiyay dhacdada xanuunka badan oo ah mid koowaad ka dib dil dhexmaray laba askari oo maamulkiisa ka wada tirsan oo u baxsaday kii dilka geystay inaan gacan ku dhiglihii beesha baad cade ka dibna saddex nin loo xiray balse isagu uu rag kale ka magacowday beesha labo markii ninkii baxsada la qabtay ayuu isagu amray in loo soo gudbiyo si nidaam sharci ah loo marsiiyo taasi oo ay beeshu la qaadatay hase yeeshee maxkamad iyo xeer ilaaliye u gaar ah ayuu ku sameystay meesha lagu magacaabo qoryaale halkaasna xukun iyo dil aan horey loo arag kula kaceen eedaysanihii saddexaad ninka dhintay markii hore ee nuur dheere ku haybta ahaa beesha baad cadde isaga oo dhaawac ah ayay ku wareejiyeen beeshiisa ama qaraabadiisa kadib isoritaag ay ka hor istaageen in uu dhaawac tiro eedaysan uu dhaawac tiro markaas inuu dhaawac tiro balse isagoo gudoomiye ah markii la dilay eedaysanihii waxa uu meydkiisii ku fasaxay marastii iyo wax magaradkii oo sida aad social media ka wada daawateen u galay meydkii si aan sharciga islaamka iyo dhaqanka soomaaliyeed waafaqsanayn gabagabadii iyo gunaanadkii beesha baad cadde waxay isla qaadatay inaysan aqoonsan mulka nuur dheere wixii dhibaato ah ee ka dhacana uu isagu qaadayo mas-uuliyaddeeda mahadsanidiin abduqadir dawud zeko radio tv ga shabelle gobolka hiiraan ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees.